xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa maanta muqdisho ku yeeshay kalfadhigooda labaad kulankooda 13aad oo shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka cabdullaahi cumar abshirow waxaana soo xaadiray dhammaan inta badan xildhibaanada golaha shacabka ajandaha kulanka baarlamaanka ayaa maanta ahaa qaybinta akhrinta labaad ee hindi sharciyaadka hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka qaar ka mid ah xildhibaanada oo markuu kulanka soo xirmay la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay arrinta laascaanood ka taagan iyagoo ku baaqay in xukuumadda Soomaaliland iyo shacabka reer laascaanood ay si nabadgelyo ah u wada hadlaan islamarkaana xal laga gaaro xiisadda ka taagan laascaanood waxay sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegeen inay ku taageerayaan dagaalka uu kula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka waxaa la qaybiyey baarlamaanka sharciga qaybtiisa labaad sharciyeedka hay-adda nabad sugidda qaranka ayadoo weliba maanta ay runtii la waafajiyey xeerosaadka baarlamaanka oo uun kaliya lagu soo koobay in la qaybiyo si ay uga soo baaraan dagaan xildhibaanadu ay muxuu ahaa inputkooda ugu soo daraan isna barbar dhigaan sida sharciga uu ku yimid iyo guddiga isbeddelka ay ku sameeyeen guddiga uu xil saarnaa oo guddiga amniga baarlamaanka ah waa sida waafaqsan xeerhoosaadka baarlamaanka qodobkii 86aad faqrada labaad oo tilmaamaysa in 3 maalmood ay ka soo baaraan dagaan xildhibaanada runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo waana uga mahadcelinaynaa sida uu u dhowray guddoomiyaha isla markaasna loo waafajiyey sharciga waa rajaynaynaa in xildhibaanadu ayagana inta soo akhriyaan isla markaana ay muxuu ahaa si fiican u soo calaamadeystaan wixii u baahan wax ka bedel sharciga sidiisa kale waa muhiim dalka waa u muhiim hay-adda waa u muhiim dadweynaha soomaaliyeed iyaguna sidoo kale waa u muhiim oo muxuu ahaa si ay u yeelato muxuu ahaa xuduud taas marka horta taasay ahayd tan labaad waxaa runtii muqdisho maalmahan ka socday shirweynaha culimmada soomaaliyeed oo ay meel walba isaga yimideen taas oo culimmada soomaaliyeed runtii wax badan ay iska wareysteen sida aad la socoteen waxaana natiijada waxyaabaha ka soo baxay ka mid ahaa ama shir saxaafadeedkii lasoo saaray in la dhisi doono hay-ad culimmada soomaaliyeed oo hay-adaha dowladda ka mid a dabcan dee taas waxaan rajaynaynaa haddii hay-adaha dowladda la yidhaahdo waxaan rajaynaynaa in baarlamaankana sidoo kale la waafaji doono oo lasoo marsii doono si ay muxuu ahaa iyaguna ay muxuu ahaa ay hay-addaas u taageeraan oo maadaama ay muxuu ahaa golaha shacabka uu matalo shacabka soomaaliyeed hay-addaasna ay noqon doonto hay-ad hadda kadib shuruucda saad ogsoontihiin baarlamaanka waxaa la keenaa shuruuc kala duwan shuruuc taabanaysa qoyska shuruuc taabanaysa amniga shuruuc taabanaysa xuquuqda kale muwaadiniinta soomaaliyeed intaas shuruucna sidoo kale diintiina way taabanayaan marka maadaama marka ay labaduba kala maarmin iyaguna ay hadda kadib aan rajaynayna in ay fiiltaray doonaan wax kasta oo diinteyna muqadaska ah waafaqsanna ay muxuu ahaa culimmadu ay ogolaansho ka bixi doonto wixii kalena ay ka tala bixi doonaan sidaasna baarlamaanka uu ku ansixi doono haddii ilaahay ka raalli noqdo inaan baaq u diro walaalahayga soomaaliyeed reer laascaanood ama gobolka sool ugu horreyn waxaan cambaaraynayaa xoogga iyo cududda lagu isticmaalay shacabka birmageedada ah ee aragtidooda muujinayay maadaama 5 bilood dalka aan ka maqnaa maantana aan soo noqday aan ku biirinayo marlabaadkana u soo jeedinayo in si nabada iyo wadahadal iyo wada xaajood wixii faraq ah ee jira somalilan iyo reer laascaanoodba ay ku dhammaystaan qodobka labaad ee aan rabaa waxa weeye oon ka hadlayaa inaan ku biiriyo ra'yigeyga iyo aragtideeda xildhibaan ahaan ama mas-uul soomaaliyeed ahaan taageero weyn oo aan u taageersanahay kuna barbar taaganahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya jihaadka xaqa ah ee uu kula jiro hormuudkana uu yahay hoggaankana uu yahay argagixisada khawaarijta ah ee daacish iyo al-shabaab waddo keliya ayaa soomaaliya inoo furan 27 sannadood kadib 16 sannadood oo al-shabaab iyo dhiigyacabka khawaarijtu fadhi iyo jiif iyo joogba inoo diideen
ودكليا مانتا ينوفرن إن ينحوق يحول يرأي يعدد يدل يراه ذاتهين أي نبربر استأجنه مدى حوينه إن حكومة إن نبربر استأجنه أي نجهاد كاكقيم قاضنه هل قد جن وحوي وحول با حاجة دجالك دجال بين كواجه إن إن ينمقورنه إن ينسكدع إن إلهي إدم كيس قطب خسد حادة عن ربو فرصته نقول فهيد استوى حويان تاجر وين وانو موجين علماء الدين كصوماليات برارق علماء الصوماليات إن لقدي ديو هبدقن كقلفسن كيف يشوك بينود ديدي نبض النود ديدي هرمري النود ديدي خوارج تال شباب يداعش أي برينسدين إن يكون بهدلان إن يكون جميعان شعوينها الصوماليات إن مستقبل كده اللي يرد الصوماليات أي كوباب بيان وبربر تاجرنا هاي باقي كصوب حوا تاجر صنا هاي وحي وقبهن حق الشروع ده يقولها شعب كيا برلمان كنا أركت عدّر بان كتهاجرنا إن وحي شروع بهن شرق لقد يقول لور رجو لأننا دجالمو فكر كحرشك ده يارجع محمد أحمد مرسل سهن تي في مجلة مقدشو.